bankii habar jaco anagu isfahmayna ariyo nin isu musaa soo saara madaxweyne noqon aan codayna hadda aan ku sheegaya nimankii su'aalaan weydiina waxaan ku dhihi oo niyo waayo hadday qabsadaan iyagu iyo hadday nimanka maxamed ciise sheega ciise muuse sheegas hadday qabsadaan maxaa difran baan kuuriyo ku jira mayno nimankaa waas barad doontano barashaad ku laaban markuu isiilaay qabsan waa adigu ogaa ma barasha la soo fursan jireen waa hadda qosnaan dhaha dhaha isbarta ay anagu warsan qana habar jaleen waa habar jale waa tolkaha iyo maxaad magaranaysaa ambaartan habar jale kuu saar waa maxay xumaanta habar jale kuu saar waa maxay laakiin habar jale waxay ku wanaagsan tahay habar jale ninunbaa hadlaya kelmad buu siriya jib waa wadaa musyan gebi gudba kelmad kusoo dalici maayaan laakiin reer kamarka loo mariyaan ohenba cusmaan cumar dan wuxuu yidhi roobartaydaan iraariya omuluud khaniis baan ahay bal arrintaa ka horreeya waa kaa maanta waa kaa maanta nafsigii baa helay dee waa kaa nafsigii baa maanta kalay waa kaa kule reerka sayd ka wanaagsan reerka sayd ka wanaagsan waa argasa reerka sayd ka wanaagsan waa argasa reerka sayd ka wanaagsan dadkii deganaa waa kaa tirinaaya laakiin arrinta qoomuluud baan ahay oo dubuurtan iraariya oo soo ka sheegtay omuluud baad sheegsa muuna midgaa sheegan muuna kule midgaan ahay muuna kol muuna kolan daalood baan ahay muuna koran imanka soo koo wada qosla iyada kaso kan imankii baarlamaanka fadhiyey adeerkii adeerkiisa wixii lagu sameyna aanu khajinayna aan aamusna waa kulba ninka waxa adeerkii la beritamaye adeerkii celeen la dootamaye adeerkii doodla dhiganaye adeerkii caynka kule ee imankana carre ee adeerkaso maadrid u tigay aanu la yaabanay dabad ku sinika ay lahaayeen maya waxaa qabsanaya yarkeinanka yar baa qabsanaya waa odayga weyn ee adeerkii uu ka xusho waay waxaasay daba socdaan waxaasuu wax kale maaha waa reerka asuun aynbay doonayaanu inaan reerka habar wala ilaah waxsiiyey een ogeynba inay jiraan inay nool yihiin inay waddanka ku nool yihiin aan ogeynba ayuunbay saarihiiwa magaraysa imanka waa adiga arkay imanka dagaaladaa dhacay halkaa imanka waxaa isku dilayay nimanka ciise muuse nimanka habar islaama isku dilay hadan kushe wliba nimaa ciise isku dilay an ku sheegay wallahi inaan wax kala ahayn billahi inaan wax kala ahayn magaraysa xidmadii hore ee berki hore dhacay arrinba ku yaan dhamaysu tii hore berigii dagaalada laga soo noqday sm waa ku yaankiisa waxay bilaabeen waa niman islahuun yaan la odhan oo libin halkan qabqab ka shida aan niman aad yeelataane gebigooda waxay ku nool waa taa gebigooda ay ku nool yihiin dadkana ma ogaba inay jiraan iyo nool yihiin imika waa digaarkaya adeerkii waa kii ugu darnaa kiigi yaraa ee ciidangala isna joogeen nacaska bidix ka laafoon jiray ingiriiska joogeen maqaani ay dad moodaan ay dhegeystaan way dhegeystaan cusmaan cumar dool halkan waxaa jirtana ay sultaan nadiif sayid jibriil bishan aynu ku jirno shan iyo toban tv maal shan iyo toban waxa weeyaan sirta jaraa'ida waxaan u qabtay arrin foolxun baan artay ayaan maleeriyaasha ku artay intarreenlada iyo arrintaas waxa weeyaan nin la yidhaaho cismaan cali dool cumar dool ayaa hal wuxuu tada hadlay arrin aanu qaada tiri weyn hadaanu nahay meelaha midaha ama darooyey waanu qaada tiri weyne arrintaa waxaa ku tallefayna anigu deemataray waxa weeyaan dad badan oo deenada baqraa way jireen in badanada baqraa in badan waanu doondoorinay nintan halta ta hadliyey aan madciisa idiin soo sheeday wuu iscadeeyey inuu yahay midaan weliba carab la sidayda hadduu hadlayo middigaan cismaan cumar dool hadduu isagu carab is carab tirayo anigu waan carab lahay run baan suu sheegaya waxa weeyaan arrintaa waxaan ka daynaa aad bay noodu xun tahay waxa weeyaan in badan baanu doondooninay dad badan baanada intaa waanu doonnaa waxa weeyaan haddii maanta ilaahay gacantayda soo deliyey oo isadu isacaday halkan waxaa kasoo hadlaya middigaan cismaan cumar dool waxaan ka codsanayaa suldaanta duud ee beesha ciidan dale iyo beesha ciidan dale oo dhan odayaasheeda dhallinyaradeeda haweenteeda qaranimadeeda inay nidi soo wareejiyaan intaa anadoo in badan doorinay dad badan oo nada badan halkan waxaa kasoo hadlaya middigaan cismaan cumar dool bacdanaba
وتلبده هل تطبق لي أنه غادوا إلي فرحنا نظل غطي برا داروح لي وحن سلامي من تقديحة كالي أنه ما ذلك اللي يبقى لهم شيرا وحن دوني إن عن عن غير كي غير مدجان أنا أقول مدجي إن أورنا نفكو دكوها اللي إن أنكرر اللي قليو تتكسر مالي لأن يبقى شهبري ونسبة هذا الكمدجان كينو قويني مدجان تينو دوس الرأي أو كيدي ميليها وعطلع أنا هل تنو حالي بورسيس وتسيي بيش هبري ورس بيش هبري ورس أنا تبديه بان الله تبايا أنا نهاي تبين الدفن تبين الدفن بينه حال الله ما نصينا تبين الدفن أنت حال دي زينة يعني وحويان وحويان ما ها تبين إنه ذي وأي واحد فورد عيب أنت هبري ورس تبدو شوي ذي بدو شوي وي شوي ذي سودو أي خريس ما ناي هدري مجانا هاي حطنا إذن حال سنة صرتنا ذي فوان هذا اللي سدوا أودي أي هذا إذا ترى مسودي هاي إن قملود يه يه ناي أبريوس قملود يه هذا اللي سودي هاي أرنتا أرك صرتنا ذي لا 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 قريب محور إلى هيدا محور إلى هيدا إلى هيدا يلا مقرص إلى هيدا ما أذن بوجري أنا أذن مايو قصام wani wada kaas ila ilaariyo wariyo xalalo wala yaabayo wallahi ma ku soo fadhiisanaayo ay leeyahay wani ma kareer wani kaas ma xoreeyo baa dhaw tulim xoreeyo baa waa ka koodi ugu weynay sidii jirka baa ay ka hadlayo waa sidii jir ila hay moodana ay ku soo ay ay ka hadlayo dadarkii soo xusi deeliyo qulka waa kaas hablahoodi plor buu kule waa plor plor waa edi beedi ayuu noqday buugti ya أصل حلوة بديك بقت لا وعند أبلو أبلو إني أبلو أبلو إني أبلو أحور ما إنه شكر أحور ما نحبلو أبلو أجب حلالي وحنا أبلها أنا قرر أنا إيش تقول أمر نك بوجي كذي أمر الدبور تينا رينا إيه هاي مو أصلا مين استجع ورسى ورا ورا إيش تقول دي ورسى كولي متشبقول دور سنشلو مقرن يسايو إيش تجوعي عرف رعيو هترى قبتي يعني waaki kibada haday wax xun lahayd ya midu waaki kibada deer ha maxayday wax xun lahayd anigu ee qoladaas waxaan u leeyahay harti baan lahayd u leeyahay harti baan kaasna fort waaki de wursanay ta kabar meesha ta qol de wursanayna harti buu shan boqol buu harti ku noqday kabar waa $500 ayuu harti ku noqday kabar waa daska ayna adar kabar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un